madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dalka Itoobiya. Kulanka madaxtooyada Soomaaliland ku dhex maray madaxda Soomaaliland iyo kuwa Itoobiya ka socda ayaa lagaga wada hadlay isu socodka dhanka ganacsiga iyo xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya labada dal. Xubnaha Itoobiya ka socda ayaa kala ahaa wasiirka gaadiidka iyo saadka, la taliyaha amniga qaranka, agaasimaha ku-xigeenka Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha amniga badaha, iyo safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliland. Dhanka Soomaaliland ayaa kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka gaadiidka, iyo taliyaha ilaalada xeebaha ee Soomaaliland. Madaxda kala duwan ee dalka Itoobiya ka imanaya ayaa wararka qaar tilmaameen inay u socdaan sidii loo dhammayn lahaa saamigii dhaqaale ay ku lahaayeen dekedda Berbera oo aanay weli lacagtii saamiga bixin. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka maaliyadda Soomaaliland Sacad Cali Shire uu sheegay in saamiga ay lumisay Itoobiya sida ay baahisay warbaahinta Soomaaliland iyo kuwa Itoobiya, balse madaxda Itoobiya ayaa sheegay in arrintaasi ay ka wada hadlayaan madaxda Soomaaliland. Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Hargeysa. Kusoo dhawow, qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ay ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo $0.5 oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bar data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah, ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah, ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah, ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah. Garaac $88.85 ama shilinka $22.54. Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee ku samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom.